jirno ee 2022 caalamka waxaa ka socota dabeylo diblomaasiyadeed oo lulaya qadiyadda madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo daraf ilaa daraf caalamka laga wada qirayo dowladnimada Soomaaliland kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarinta ammaanka ee shacabka Soomaaliland ay ku tallaabsadeen 30 sanadood ee u dambeysay dowlado badan oo caalamka qowlkooda la qadariyo ayaa ka arrisanaya qadiyadda jiritaanka Soomaaliland ee mandaqada geeska Afrika ka dhex ifaysa haddii ay tahay dhinacyada ammaanka, dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo isku tirsanaanta shacabka iyo xukuumadda ee ilaalinta wadajirka guud, horumarka iyo in bulshadani ay noqoto mid nolol ahaan iyo qaran ahaanba isku filan. Taariikh ku asteysan 18-kii bisha 1 ee sanadkan bilowga ah ee aynu ku guda jirno ee 2022-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal diblomaasiyadeed ugu kacitimay dalka Nijaarka ee Itoobiya kadib markii madaxweynaha iyo wafdiga hoggaaminaya ay martiqaad ka heleen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abi Axmed Cali markii madaarka caalamiga ah ee Booli ee caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay gaadhay diyaaraddii siday wafdiga hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa si milgo madaxtinimo leh ku qaabilay madax sare oo ka socota dowladda dhexe ee dalka Itoobiya sida wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide iyo wasiir dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ambassador Ridwan Xuseen. Qasriga looga arrimiyo dhulweynaha Itoobiya waxa uu kulan taariikhi ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha ka arrimiya dalka Itoobiya Dr. Abi Axmed Cali. Waxaanay ka wada hadleen labada hoggaamiye xiriirka labada dal iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa labada jamhuuriyadood waa Soomaaliland iyo Itoobiya. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo dhammaystay kulankii uu la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abi Axmed Cali waxaa si maamuus sare leh loo mariyey goobo muhiim u ah dhulweynaha dalka Itoobiya. Halkani waa Insa oo ah dhismo casri ah isla markaana uu ku yaallo xafiiska 2aad ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waana xarun ka shaqeysa arrimaha tiknoolajiyadda iyo ammaanka internetka ee Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqday wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya oo dhowaan loo sameeyey dhismo casri ah. Madaxweynahana waxaa qaabilay isla markaana xarunta ku soo wareejiyey wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Laamaha kala duwan ee wasaaradda ayuu madaxweynuhu soo indhaindheeyey iyadoo lagu soo wareejiyey guud ahaanba dhismayaasha ay wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya ay ka kooban tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminaya waxa kale oo ay booqdeen xarunta Unit Park oo ah goob dadweynaha u furan isla markaana lagu dalxiiso. Xaruntan oo ah goob aad looga shaqeeyey bilicdeeda iyo quruxdeeda
oo indhahaaga soo jiidanaysa. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa goob goob loo geeyey qaybaha ay xaruntani ka kooban tahay, waxaana xarunta ku taalla hoolka had iyo jeer lagu doorto hoggaamiyaasha ka arrimiya Midowga Afrika ama ururka ay Afriku midaysan tahay. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu booqday xarunta akhriska ee dalka Ethiopia National Library oo dhowaan xadhigga laga jaray. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad kulan casho ah iyo soo dhoweyna la qaatay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo ka arrimiya dhulweynaha Ethiopia, iyagoo ku kulmay xarunta Friendship Park oo caan ka ah dalka Ethiopia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa waxaa diyaarad khaasa lagaga qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, iyadoo ay u socdaaleen gobolka Siidam, gaar ahaan magaalada Hawaas. Madaxweynaha gobolka Siidam ayaa roog cas oo habmaamuus madaxtinimo leh ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si heer sare ah loo soo dhaweeyey waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka gobolka iyadoo la geeyey goobaha wax soo saarka ee Hawaas. Tobankii bisha koowaad ee sanadka 2022-ka, baarlamaanka dowladda Ingiriiska ayaa ajendaha kalfadhigooda ku daray dood ku saabsan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida shacbiga Soomaaliland ay wax weyn u qabsadeen xaqna ay ugu leeyihiin caalamka in la aqoonsado isla markaana la garowsado Soomaaliland iyo shacbigeedu guulaha ay ka gaadheen arrimo badan oo lagu majarto oo madaqada Geeska Afrika dalalka ku yaala. We've seen the people of Somaliland pay a price for the defence of this nation, both in the First World War and in the Second World War. And if you go to Somaliland, you can see the Commonwealth War Grave cemeteries of where so many Somalilanders gave their lives for the defence of this country. Somaliland has a real affection
The people of Somaliland have a real affection for this country. It goes back a long time, and it would be absolutely right for our government to encourage and support and allow Somaliland to be actually a real nation. Fadigi lix iyo sideetanaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ee qabsomay 20kii bisha koowaad ee 2022 ayuu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhex akhriyay qodobo muhiim ah oo la xiriira qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland, waxaana hambalyo loogu diray baarlamaanka dowladda UK iyo xildhibaan Griffin Wilson oo hormuud ka ahaa baarlamaanka Ingiriiska ee la horgeeyey dooda qadiyada Soomaaliland. Sidoo kale, waxaa muwaadiniinta reer Soomaaliland ee ku nool dalka dibaddiisa loo soo jeediyey in la helo 1 milyan oo saxiix oo ay u gudbiyaan hay'adaha caalamiga ah ee dunidan ka arrimiya. Halka gudaha dadka ku sugana gudahaanba shacabiga Soomaaliland ee ku kala dhaqan degmooyinka iyo gobollada dalku ay dareenkooda wadaniyadeed oo aad u qurux badan ay kaga jawaabeen doodii baarlamaanka Ingiriisku uu Soomaaliland xaqeeda caalamka ugu soo bandhigay. Isku soo wada duubo waxaa la taagan yahay waqtigii ay beesha caalamku indhaha ku ayn lahayd dhaqdhaqaaq kasta oo Soomaaliland ictiraafkeeda ay ku heliso, taas oo lagu wado inuu sanadkani noqdo mid wax weyn ka bedela habraacii hore ee loo mari jiray caalamka in laga helo qadiyada madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland. 17 sano qaran wax kasta qabsaday oo caalamka aan ka hayn xaq wixii u lahaa dal ku yaalla mandaqad arrimo badan oo xasaasi ka socdo, balse ku guuleystay adkeynta amnigooda, horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, iyo horumarinta dimuqraadiyad lagu majeerto oo xilka iyo mas-uuliyadda ugu badan ee dalka lagu kala helo hal cod iyo hal qof, taasoo ay Soomaaliland tusaale u noqotay dalal badan oo ku yaalla qaaradda madow ee Afrika.